madaxweyne cali guulaawo oo fur in uu diray bulshada deegaanada dhowaan lagala wareegay al-shabaab guddoomiye aadan madoobe oo laamaha amniga gobolka bakool kala hadlay dagaalka lagula jiro xogagga al-shabaab iyo gudoomiye cali jeyte cismaan oo faahfaahiyey sababaha uu uga baxay guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dawlad goboleedkai hirshabeelle baraadkaasi iyo kuwa kalo xiisa la ad warkaenna ku daawo duntaan hasey ahaatee daawadow hadday a taa marka kugu warrayso booqoshada halkan fadan lagsaar muuqaalkana la wadaag saaxiibbadada biejkanfelo wyallaha ku reex si aynuu helna saaxiibu wanaagsan sida adiga oo kale mahadsanid ugu harren warkaan aynu ku bilaawnay howlgalka admis oo ku dhawaaqay inay ku beerayaan dagaalka ka dhanka a al-shabaab ee ka soconaya guud ahaan soomaaliya howlgalka midowga afrika ee ku-meelgaarka ah ee soomaaliya ee admis ayaa mar kale xaqiijiyey inay ka go'an tahay gudashada waajibaadkooda ku aadan taageeradda soomaaliya ee wadada nabadda iyo xasiloonida moxamed el amiin sowef oo ah wakiilka gaarka ee midowda afrika u qaabiilsa soomaaliya ahna madaxa admis ayaa sheegay in howlgalka midowda afrika uu si dhow ula shaqayn doono la howlgalayaasha si loogu suurto geliyo ammaanka soomaaliya oo dagaal kadhana kula jirto al-shabaab aniga oo ku hadlaya magaca shaqaalaha admis militariga booliska iyo rayidka waxaan mar kale ku celinaynaa sida aynoga go'an tahay inaan sidhow ula shaqeyno siaan u taageerno qorshayaasha iyo howlgallada dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ayuu swif ku hir haadal uu ka soo saaray caasimada soomaaliya ee muqdisho ergeyga midowda afrika oo ka hadlay mar uu militariga diblomaasiyiinta shisheeye wakiilla ka socday hay-adaha qaramada midoobe iyo mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ayaa waxaa uu ballan qaaday inay la shaqayn doonaan dhammaan bah wadaagta la ah soomaaliya si ay u taageeraan dadaalada ku aadan dib udhiska iyo horumarinta soomaaliya si ay uga faa'iidaysato kheyraadka iyo weliba nabadda dalka dhinaca kale guddoomiya cali jeeyti cismaan oou faahfaahiyey sababtuuu uga baxay guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha hiirshabelle gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeyti cismaan ayaa isaga baxay xubinnimada guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib uxoraynta gobolka hiiraan war ka soo baxay guddoomiyaha gobolka hiiraan ayuu ku sifeeyey inuu ku howlan yahay sidii loo xaqiijin lahaa dadaalada amniga xasiloonnida gobolka hiiraan iyo dagaalka ka dhanka al-shabaab islamar ahaantaana uu dardargelinayo howlgallada baaxadda leh ee waajibaadka qaran ee isaga markaasi <muchas> dusha ka saaran waa siduu hadalka u dhigay islamar ahaantaana uusan xilligan diyaar u ahayn in uu ku biiro guddi gudoomiye aadan madoobe oo laamaha amniga gobolka bakool kala hadlay dagaalka kadhankah al-shabaab kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe ayaa waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad guutada sagaalaad ee ku sugan degmada xudur ee gobolka bokool kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ciidamada xooga dalka iyo e kuwa booliska ku sugan magaalada xudur ee gobolka bokool waxa uu ku bogwaadiyey sugida amniga deegaanada iyo dagaalka joogtada ah ee ay ku bixinayaan e da dagaalka ka dhankaa al-shabaab isagoona e ku dhiirigeliyey saraakiisha ciidamada e in aysan marnabo ka niyad jebin dagaalka dalka looga saarayo al-shabaab gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sii wadi doono kulamada kala duwan ee uu ka, ka wado magaalada xudur ee gobolka bakool isaga oo sidoo kale booqan doona xarumo muhiim ah oo ku yaala degmada xudur ee gobolka bokool madaxweyne cali guulaawe oo farayn u diray bulshada deegaanada dhowaan al-shabaab lagala wareegay madaxweynaha la dowlad goboleedka hirshabelle cali guulaawe xuseen iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa gaaray deegaanka guulane oo dhowaan laga saaray al-shabaab madaxweynaha oo socdaalkiisa ay ku helinayeen gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellada dhexe axmed meyre makraan iyo taliyaha ciidanka booliska hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaasi diiran deegaankaasi guulane ugu soo dhaweeyey boqolaal dadweyne ah madaxweynaha oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka deegaanka ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran oo ay u sameeyeen isagaoo bulshada deegaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawi xuseen ayaa xusay in howlgalka dalka looga saarayo al-shabaab ay bilowdeen geesiyaal ka soo jeeda deegaanada gulane loona baahan yahay in la dhammaystiro howlgallada culus ee ka soconayo deegaanada hirshabelle madaxweyne cali gudwaawe xuseen ayaa u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee ciidamada geesayaasha iyo kuwa dub u xoreynta deegaanka guntii iyo gabagabadii shirka madaxda afrika iyo mareykanka oo maanta ka furmaya washington hogaamiyyaasha afrika ayaa ku sii qulqulaya washington d c ka hor shirka mareykanka eyo afrika uu ku martigelin doono madaxweyne joy biden shir madaxaydkan saddexda maalmood socon doona ayaa bilaabanaya maanta oo halaataa waxaanu wujeedkiisa yahay in lagu muujiyo sida ay uga go'an tahay maamulka madaxweyne biden ee uu danaynayo qaaradda iyo sida ay sheegeen qaban qaabayaasha sagaal iyo afartan ka mid ah madaxda dalalka afrika iyo guddoomiyaha guddiga midowda afrika muuse faki mohamed ayaa lagu casuumay shirkan dalka maali guini sudan iyo burkina faso oo uu midowda afrika hakiyey xubinnimadooda laguma casuumin kulankan eretareya ayaa sidoo kale laga reebay liiska wadamada ka qaybgalaya shirkan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud yowafdi u hogaaminayo ayaa sidoo kale gaaray dalka mareykanka halkaasi oo ay uga qaybgali doonaan shirkan saaxiibada qiiminga badan halka ayaan ku soo haafmeeraynaa warkii o aad kala socoteen muuqaal bahiyaha caalamiga netif somaali t v warka waxaa akhrinaya islamar ahaantana soo koobaeyaanigo jimuuni tan ay warkankiisixiga nuula kulanta nabadgelyo